kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jaanalka dooya dheer media. Waa habeennimo isniina, taariikhduna waa 25-ka bisha 5-aad 2020. Qodobadaad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qarax, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira sababay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Ciidamada Liyu boolis oo ku laayay Soomaaliya dad shacaba iyo xiisad culus oo ka dhalatay arrintaasi. Bandowgii magaalada Muqdisho oo si iskii ah u qaadmaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo sheegay in uu Puntland isagu madaxweyne ka yahay isaga oo u jawaabaya ku-xigeenkiisa Axmed Karaasha. Soomaaliya cudurka COVID-19 oo la sheegay in kiisas horle iyo dhimasho intaba ay jiraan. Safiirkii Jaamacadda Carabta u joogay Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jaanalka Dooya Dheer Media. Daawasho wanaagsan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in qarax xoogan oo sababay khasaare nafeed u galabta halkaasi ka dhacay, sida ay la wareediyay amniga ay noo xaqiijiyeen. Qaraxa ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay xero ay degan yihiin dad barakacayaalah oo ku taalla waqooyiga magaalada Baydhabo, halkaasi oo xilliga qaraxa u dhacayay ay ka socdeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu dabaldegayay munaasabadda ciidda fidriga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa saxaafadda u xaqiijiyay in ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen qaraxa, isla markaasina dad gaadhaya ilaa iyo 15 qof ay ku dhaawacmeen. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda, iyada oo loo badinayo inay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa intooda badan ah barakacayaashii ku noolaa xerada, waxaana dhimashada ku jiraan 2 caruur oo aad u da'yar. Ilaa iyo hadda si rasmi ah uma cadda waxa sababay qaraxa, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen in loo malaynayo inuu ka dhashay miina dhulka lagu aasay. Waxaa weli socda bartilmaameed ee la xidhiidha dhacdadaasi. Goobta qaraxa ayaa waxaa hadda ku sugan mas-uuliyiinta iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sheegayaan inuu yahay waxani waxay ka dambeysay Al-Shabaab ama si toos ah ahaado ama horay meesha qaraxyadaha u dhigaan. Dhanka kale, ciidamada New Booliska ee dowladda Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa dad shacaba laayay, sidaa lagu sheegay wararka ka imanaya gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xaalad cakiran ay ka taagan tahay deegaanada xuduudda gobolladaasi, gaar ahaan deegaanka Garasle oo hoostaga degmada Laba Baar oo ku yaalla xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ciidamada Liyu boolis ayaa toogasho ku dilay dad shacaba oo ku nool deegaankaasi, middaasi oo dhalisay xiisad horle oo xoogan. Liyu booliska ayaa toogtay dadkaasi shacabka ahaa kadib markii uu muran xoogani soo kala dhex maray dadka deegaanka Garaslo oo iyaguna ka hor yimid. Tallaabooyinka ay ku dhacayeen ciidamada booliska ayaa waxaa la sheegay in dagaal uu dhex maray. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Liyu booliska ay si ula kaca u duugeen oo dadka deegaanka ismardhaqo iyo xooluhuba ay ka cabi jireen biyaha halkaasi. Tallaabadaasi ayaa waxaa la sheegay inay horseeday in ay qaraxdo xiisadka ka dhex xoogan dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu boolis, iyada oo ay bilowdeen abaabulka maleeshiyada lagu xoojinayo dagaalka kala dhexeeya ciidamadaasi. Waxaana laga dareemayaa deegaanadaasi saansaanta colaad horle iyo xiisadda ka dhex xoogan ciidamada Liyu booliska iyo dadka deegaanka oo isku abaabulay qaab maleeshiyaad hubaysan. Dhanka kale, bandoogii saara magaalada Muqdisho ayaa si iskii ah u qaadmaya. Waxaa soo afjarmay bandowgii ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah wixii ka dambeeya 8-da habeennimo. Saxaafadda ayaa hubisay ugu yaraan 4 habeen ee lasoo dhaafay magaalada inaysan ka jirin bandow, isla markaasina magaalada ay gaadiidka si weyn u shaqaynayeen ilaa saqda dhexe ee habeenkii.
sidoo kale waxyaabaha la ogaaday ayaa waxaa ka mid ah waxaa tegay goobihii ay joogi jireen ciidamada booliiska ee bandowga, kuwaasi oo aan imanin wax ku dhow muddo 7 goobaha ay gaadiidka iyo dadweynaha sida weyn uga shaqeeyaan isla markaasina aan ciidan lagu arag waxaa ka mid ah xamarweyne, maka al mukarama, kilomitir 4 iyo xaafadaha magaalada muqdisho oo dhan oo qaarkood aan marnay, halka kuwa kalena aan la hadalnay dadka ku sugan. ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay kaasi oo lagu qadayo bandowga magaalada hase yeeshee waxaa muuqata in dowladdu fasaxday xayiraaddii magaalada muqdisho. meelaha qaar ayaa lagu arkayaa ciidama booliis oo dadka lacag uga qaadanaya haddii ay diidaanna dib uga celinaya halkii ay ka yimaadeen, iyaga oo sabab uga dhigaya bandowga balse ujeedku yahay in ay wax ka helaan. magaalada muqdisho ayaa u muuqata inay aad ugu sii yaraanayo cudurka COVID-19, taasina ay sabab u tahay in bandowgu uu soo gabagaboobo si iskiisa, iyada oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan maalmaha ciidda barakaysan ee fidriga. dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u jawaabay ku-xigeenkiisa Axmed Karaasha isaga oo sheegay inuu dalka isagu madaxweyne ka yahay. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka falceliyey warar maalmihii lasoo dhaafay ee warbaahinta gudaha ka faafinaysay isaga iyo ku-xigeenkiisa. waraysi uu siiyey telefishinka BBC Atlantisa afka Soomaaliga ayuu kaga jawaabay arrimo kala duwan oo qadiyadani laga weydiiyey. Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay dal xasilooni oo uusan ka jirin khilaaf, isla markaasina uu ka shaqeeyo sharciga iyo qawaaniinka u degsan. qoraallo la sheegay in ay kasoo baxeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaasha oo baraha bulshada lagu faafiyey ayuu sidoo kale su'aalo geliyey sax ahaanshiyahooda. Deni ayaa xusay in dastuurka Puntland uu qorayo in doorka madaxweyne ku-xigeenka marka la magacaabayo xilka sare uu ku kooban yahay oo keliya la tashi, balse uu go'aan kale yahay madaxweynaha maamulkaasi. dabcan shaqada dalka madaxweynaha ayaa loo igmaday madaxweyne ku-xigeenka waxa uu kaalmo u yahay la taliya ama caawiya inuu noqdo oo wixii uu madaxweynuhu u idmado ama uu u dhiibo uu ka shaqeeyo sida uu dastuurku dhigayo ayuu sheegay. ugu dambeyntii madaxweyne Deni ayaa meesha ka saaray in Puntland gudaheeda uu ka dhex jiro kala qaybsanaana dhawaaqaasi oo adkeynaya ahmiyadda iyo baahida loo qabo in la xoojiyo wadajirka ayuu sheegay. Puntland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay hormuud u tahay federaalka Soomaaliya kahana qaadaya ayna hiigsanayso doorashooyinka soo aadan inay ku qabato qof iyo cod. sidaasi darteed wuxuu sheegay in Puntland lagu tilmaami karo dal. madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaasho isaguna BBC-da la hadlay ayaa sheegay inuu khilaaf xooggan oo salaanta ayna iska qaadin uu ka dhexeeyo isaga iyo madaxweyne Deni. axmed Karaasha ayaa waxa uu sheegay in waafaqa isugu dambeysay isaga iyo Deni isla markaasina ay yihiin laba qof oo magaalada ku wada nool, balse wax shaqa ah iyo wax wada tashi ah iyo wixii loo doortay ah uusan ka dhexaynin. wuxuu dhahay ninkaas aniga ma wada hadallo, salaantana iskama qaado, muddo sannad ka badan ayuu khilaafkani soo jiray, waxa uuna kasoo tashay la tashi la'aan iyo inaanu wax kala wax wada maamulo. sidaasi darteed khilaaf xooggan ayaa noo dhexeeya ayuu sheegay axmed Karaasha, halka Deni uu sheegay inuusan khilaaf weyni jirin. dhanka kale, kiisas cusub iyo dhimasho cudurka coronavirus ayaa laga sheegayaa Somaliland. wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gurdhu soo bandhigtay natiijada 110 qof oo 72 saac ee lasoo dhaafay laga baaray safmarka dilaaga ee coronavirus. 73 qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka, dhammaantooda waa muwaadiniin, 12 qof waa ragga, 16 qofna waa dumara, sida lagu sheegay warbixinada maanta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka Somaliland. da'da bukaanadani cusub ayaa waxa ay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 30 jir iyo sidoo kale 18, sida laga soo xigtay warbixinada. dhammaan bukaanada waxa ay ku dhaqan yihiin magaalo madaxda maamulkaasi ee Hargeysa. tirada dadka qaba cudurka
كورونا فيروس ايه كنول ديغان لدى سومالي لان ايام مريسا بقول لحدان ايه سيدد روحا وانا سورتا قالينا ايه داسي كبادتو ديغا قالي جيري دا صدح قف او عصوبة او غلافتي عذور كورونا فيروس ايه شاقان تطباطن ايه اللبا دي ساعة لسونا في كواسيو لغا ديوان قلي ايه مقالة ده هرقيسا وزارت الدمشق ادي ان ذا سومالي لان يا وحا لو شيغي افر يو تبن قفا هل قفا رجا دادي سورا وحي تاي افر يا لباتن جرا دات كما انت لا شاعي دمشق دا يا وحا لا شيغي هل قف انو رجا دادي سونا افر يا لباتن جرتا يا هل كان لبدا كلا يا هاي ان دمر دادو دانا لو كلا شيغي لحدن جرا يا لحدن يا صدح جرا waxaa xanuunka ka bogsaday 8 qof taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsashada 18 qof deegaanada Soomaaliland kororka iyo tirada faraha badan ee uu soo riday cudurka coronavirus ayaa waxa uu ku soo hagaagaya xilli ay xukuumadda Muuse Biixi ay dabcisay bandowgii magaalada Saara isla markaasina dadku ay sidii caadiga ahayd inay u socdaan ay ku soo laateen dhanka kale safiirkii hore jaamacadda carabta oo joogay Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho waxaa saaga gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday safiirkii jaamacadda carabta oo qabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya danjira Xaamud Samraana Al-Huwayti ilaa lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen Al-Huwayti inuu ku soo booday xanuun degdeg ah kadibna uu geeriyooday markii la geeyay xarunta caafimaadka ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo intaasi ka baxsan oo laga bixiyay geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Xaamud Al-Huwayti sidoo kale waxaa geeridiisa ka tacsiyeeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo Alla uga baryaya inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo Soomaaliya ayaa xubin firfircoonka ah jaamacadda carabta iyadoo ka mid noqotay sanadkii 1974 waxaana ururkani ku midaysanaa wadamo badan oo carbeed ah عيد مبارك كل عام وأنتم بخير دا وضي الكون سود وضا قضا بضاسي أدم قشين يكوى كلا أوفا فاسنا أنكم باللون يقرا حوغانا يا مانتا كدعي مقالة دا بايدا بأي عاصمة دا مامل قبلت كا كوفر قلبة دا وراركا كا إيمانا يا مقالة دا بايدا بأي شيغا يا إن قرا حوغانا سبب أي خسارة نفيدو قلبتا حلقاسي كدعي سيدا إلا ورد يا أمني أي نو حقي جيانا qaraxa ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay xero ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ku taala waqooyiga magaalada Baydhabo halkaasi oo xilliga qaraxa uu dhacayay ay ka socdeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu dabaldegayay munaasabadda ciidda fidriga mas-uuliyiinka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa saxaafadda u xaqiijiyay in ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen qaraxa isla markaasina dad gaadhaya ilaa 15 qof ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda iyadoo loo badinayo inay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo kale dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa intooda badan ah barakacayaashii ku noolaa xerada waxaana dhimashada ku jiraan 2 caruur oo aad u da'yar ilaa iyo hadda si rasmi ah uma cadda waxa sababay qaraxa balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen in loo malaynayo inuu ka dhashay miina dhulka lagu aasay waxa wali socda bartilmaameed ee la xidhiidha dhacdadaasi goobta qaraxa ayaa waxaa hadda ku sugan mas-uuliyiinta iyo ciidamada maamulka koonfur galbeed waxayna sheegayaan in uu yahay waxani waxay ka dambeysay al-shabaab ama si toos ah ahaado ama horay meesha qaraxyada ha u dhigaan dhanka kale ciidamada new booliska ee dowladda soomaalida ee dalkaasi itoobiya ayaa dad shacab laayay sidaa lagu sheegay wararka ka imanaya gobolka galgaduuda wararka naga soo gaadhaya gobollada dhexe ee soomaaliya ayaa sheegaya in xaalad cakiran ay ka taagan tahay deegaanada xuduudda gobolladaasi gaar ahaana deegaanka Garasle oo hoos taga degmada Laba Baar oo ku yaalla xadka gobolka galgaduud uu la wadaago dowladda deegaanka soomaalida ee itoobiya ciidamada liyu booliis ayaa toogasho ku dilay dad shacab ah oo ku nool deegaankaasi midaasi oo dhalisay xiisad horle oo xoogan liyu booliiska ayaa toogtay dadkaasi shacabka ahaa kadib markii uu muran xoogan soo kala dhex maray dadka deegaanka Garaslo oo iyaguna ka hor yimid tallaabooyinka ay ku dhacayeen ciidamada booliiska ayaa waxaa la sheegay in dagaal uu dhex maray wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada liyu booliiska ay si ula kaca u duugeen oo dadka deegaanka ismardhaqo iyo xooluhuba ay ka cabi jireen biyaha halkaasi
talaabadaasi ayaa waxaa la sheegay inay horseeday in ay qaraxdo xiisadka ka dhex xoogan dadka deegaanka iyo ciidamada liyuu boolis iyada oo ay bilowdeen abaabulka maleeshiyada in lagu xoojinayo dagaalka kala dhexeeya ciidamadaasi waxaana laga dareemayaa deegaanadaasi saasaanta colaad horle iyo xiisadda ka dhex xoogan ciidamada liyuu booliska iyo dadka deegaanka oo isku abaabulay qaab maleeshiyaad hubaysan